كلن هبون داود يلكو سدوا دا وراركي ugu waweena ee saacadii la soo dhaafay ka dhacay dunida oo xilligana kala si toos ah uga daawatan qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada waxaan idin la socodsiinaya anigu Cabdirsaaq Cuumiye xiliban Cabdikariin Meecaad oo kamid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland ku metela gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay xaalada uu sheegay inay ka soo cusboonaadeen gobolkaasi Sanaag xilibanku waxa uu si weyn uga deeriyay socdaal u dhawaan ku yimid gobolka Sanaag مدحوين كحجين كوري دولة قبلات كبوتلان أحمد كراش يساقو شاقي إنو السعودال كاسي هامد شفشر عدراء كسعودي سيدو كلا حلبانكو وحاو إيدي موجي دي داد كدقن قبل كصولو وشاقي نقل الله سنة بدقليا كوضان كدها قبل كسناق سلامركانا أي دون يانين قبل كاسي ونقضو سيدي لاس عانو دو كلا حلبانكو يساقو سي واتا هذا الشيدين وسمي ورباهين تمجال ده هالكيسا يا وحى وصدوا كلا شيء إن قبل كسناق لقيت هاي كرين عالن كم ضح بنان سومالي لان تدك كنو قن تدك هو دقن مجال ده عارك أبي يقود هان قبل كسناق نايهين موادين غير سومالي لان حلبان ميعاد ومد كم إذا حلبان هذا لقى صدور تك قبل كسناق كم تلاب برلمان كجاره هان قلها وكيل هذا سومالي لان ugu yaraan 116 qof oo badan caruur iyo dumar ayaa waxay ku dhinteen banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay qayb ka mid ah wadanka Hindiya gudaha toddobaadkani sida ay sheegeen saraakiisha wadanka Hindiya dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dhimashada iyo khasaaraha badnayn muddo 100 sano gaaraysa oo ka dhacday gudaha wadanka Hindiya kadib dibadbaxyo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi sidoo kale wadanka Hindiya waxa saacadii la soo dhaafay ka maqnaa korontada qayb ka mid ah magaalooyinka dalkaasi oo roobab mahigaani ka curteen iyadoo hore wadanka Hindiyana ay dad kala duwan ugu dhinteen kulayl xoogan oo maalmihii u dambeeyay laga dareemay gudaha dalkaasi Hindiya dadka u dhintay waxa ka mid ah Soomaali ku dhaqan wadankaasi Hindiya sida ay ku soo waramayaan dadka wadankaasi ku nool ee Soomaaliduna waxay sheegeen إن cusbitaalada wadankaasi ay yaalaan dad badan oo Soomaaliya oo dhigood yaraaday kadib kulaylkan baaxad leh ee ka dilaacay wadankaasi Hindiya ciidamada badda wadanka Shiinaha ayaa waxay gacanta ku dhigeen 5 qof oo saarnaa doon laga leeyahay wadanka Taiwan kuwaasi oo si fashar u daraa uga kalumeysanayay xeebaha wadanka Shiinaha dawladda wadanka Taiwan ayaa ka codsatay dhigeeda Shiinaha inay sii deyso 5 qof oo dhamaantood baraga kuwaas oo 2 ka mid ah u dhashay wadanka Taiwan halka 3 kalena ay yihiin muwaadiniin u dhashay wadanka Indonesia iyadoo ay waqtigan ku sugan yihiin xeebaha galbeed ee wadankaasi Shiinaha oo ay gacanta ugu jiraan ciidamada badda wadankaasi hore labada wadan ee Taiwan iyo Shiinaha ayaa isku dhaafsan jiray hadba kalumeysatada sharci darrada ay kala qabsadaan balse talaabadan ay dawladda Shiinuhu kaga madax adeegtay inay ku wareejiso 5 qof ayaa noqonaya waji cusub oo dhexmari doona wadamada Taiwan iyo Shiinaha toddobaadyo bilihu dambeeyay ciidamada wadanka Shiinuhu waxay dhoolatus ka sameeyeen xadka wadanka Taiwan ay la wadaagaan iyagoo dawladda wadanka Shiinuhu ay ku andacoonaysay inay Taiwan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha Taiwan waxay taakulo iyo taageero ka heshaa oo isku jirta mid diblomaasiyadeed iyo mid military wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya wadanka Mareykanka sidoo kale Taiwan ayaa waxay wadamada geeska Afrika xiriir diblomaasi u kala dhaxaya wadanka Somaliland oo muddo 5 ka yar xiriirkoodu waqtigan uu jiro iyagoo labada wadan ay safaarada kala duwan isweydaarsadeen dawada qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka ugu waaweyn ee saacadii la soo dhaafay ka dhacay dunida intaynu ku kulmayno warkan warka xiga waxaad kaga tagaya sidaasi nabadgelyo.